waata halkana waxaan kula kulanay taawadayaal sidii hore u soo daawateen gabadhii hore waxay gabadh ku qaracsanaysay suuqa xadhuudka magaalada Hargeysa imkana waxaan halkan kula kulanay suuqa nin ka ganacsada khudaarta kala duwan ee lagu iibiyo caasimadda bal wuxuu nooga warbixin doonaa isagoo magaciisa ku bilaabi doona qiimahan ku yimid sarakaca ku yimid khudaarta maadaama doolarka sare u kacay kolay sanadka roob la'aanna way jirtay doolarkiina hadaba abaarayo xoolo way jireen doorka isku waa qaar way u kacsiin marka khudaarta sarkacba ku yimid khudaarta sarkacba ma la ku yimid waa tahay kolay sarfki maanta cirkaas u maraya halkii doolar waa 8000 dheeraad bal sheegaya 8000 dheeraad bal waa marka in qoladin ka sarriflayaasho kala fartaa umad bishadeena ka fiiqaysa maxaad sarriflayaashaasi aad ka oran lahayd sarriflayaasha waxaan ka oran lahaa doolarka sarriflayaasha doorka la jimi waa tahay doolarka dowladdu waxa ka qabata marka bankiyo kale ku shaqada lahaa maxaad soo jeedin lahayd dadka shaqada lahaa bankiga dhexe bankiga shaqeeyaan ayaan leedahay ya kolay aad iyo aad baad mahadsan tahay kolay maanta reer mas-uuliyiinta bankan xil wareejin baa jirtay sidaan ka warhayo oo guddoomiyihii cusbaa iyo guddoomiyihii madaxweynaha magacaaba maanta xilka la kala wareegaya aad iyo aad baad mahadsan tahay.